كدب سفر كمل حمينها بنت لاسي عبد الله الدني وكنت قاعد مدى إلى قبل كنو قال وروح قب شو كان نقد الدور شدة قدام كقولها دجان كدق مدى سي تاسو كم إذا هاي تصدح دجمو وبنت لان أو كقبسون تي دور شدة قولها دجان كهلق في هلعد قدام كقولها دجان كدق مدى إيل أيام دوح لنا خلاف كل احترى سياسيين تا يدك دجان ك وقدام بين كله دجان كدق مدى إيل أياس كده دور تي قدومي يكوحين يجون هبقى عن تاجا oo ka duwan labada degmo hore oo iyaga gudoonkooda lagu doortay oo sanduuq lagu ridayo ayaa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ay waxay gudoomiye u doorteen Faisal Khalif Uays oo helay 26 cod halka gudoomiye ku xigeenka ay u doorteen Cabdirsaaq Kulwe oo isna helay 15 cod maadaama hab ka duwan labada degmo kale loo doortay gudoonkan golaha deegaanka degmada ay waxa ka dhashay buuq badan oo doorashadan hareeyay isla markaana qaar ka mid ah mashruuciintii laga guuleystay ayaa sheegay doorashadan inaysan ahayn mid xor iyo xalaal ah oo aysan si cadaalad ah u dhicin iyagoo xukuumadda Puntland ku eedeeyay inay faragelisay doorashada Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic Television Saab Garow hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.